aniga oo magacaygu yahay sadex cabdiraxmaan xuseen bale, maanta oo ay bishu tahay bishii labaad 18-kii, waxaan ka hadlayaa ama aan ka cudur daaranayaa waxa weeye war saxaafadeed ku saabsan biyaha dila oo shalay qoola si qaraalda u qabatay. Dhammaan horta waxaan ka raalli gelinaynaa cid alla cidiima garanaysaa ama lagu eedeeyey ama aan war saxaafadeedkaasi aanay raalli gelin oo ka raalli gelinaynaa. Kasultaan ahaan shalay waxaa dhacay in qolo dhalinyarihii gurigayga igu timi aragtida biyaha burdi ka warranay yihiin biyaha burdi iyo biyaha tiraad kolley anigu waxa weeye si gaara ama la xajeclo gaara ama waxa weeyaan bagaada jiri waxay dhisan tahay ilaa 120 sano. Waxa weeye aabbahay bahay suuro ka noqday, adeerkay baa ka noqday, awowgay baa ka noqday, intaaba dad guud bay u shaqaynayeen. Intaasiba nasiib umay helin biyo dila la soo geliyo khasabadaha guryaha ka socda inay arkaan. Anigu maanta nasiib wanaag waxaan riyadaydu tahay in biyaha burdi oo biyo badan meesha ay ku jiraan in dila la keeno, nasiibkuna igu simo. Ayaan horta Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay cimriga igu simo biyahaasi. Haddii cawqaal tahay, hadday odaya tahay, haddii ay tahay dadkii magaalada wadanka odayaasha ka ahaa ka tiri jiray, cid aanay biyaha weydiin ma jirto. Biyahaasi hadda koowaad horta Ilaahay baa iska leh, hadda labaad waxaan u celinaynaa hay-adda jarmalka biyahaasi ka fulinaysa meesha la yidhaahdo Buurti. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa deegaanka dadka Buurti degan oo aada iyo aada u soo dhoweeyey biyahaasi in laga soo qaado halkaa oo halkan la keeno, iyo deegaanada ka sokeeya ee biyahaasi soo dhex mari doonaan. Dhammaantood isku raacay in biyahaasi nolosha koowaad yihiin, maadaama dile intaasoo sano ilaa Ingiriiskii ilaa dowladihii kala dambeeyey, kuwii Soomaaliyadii aan kala tagnay ilaa kuwii Soomaalilan, biyahaasi la sugayey muddo badan. Biyahaasi uma baahna siyaasada in la geliyo, uma baahna carqalad, uma baahna hadal, uma baahna cid lagu heleeyo oo aan shuqul ku lahayn. Halkaasaray warka waxaa soo baxay ee wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee loo soo jeediyey ee daamana wasiirku saacadda wasiir waxa weeye waa ka raalli gelinna waa dadkii aad wasiirka u ahay dara kursiga keena, xilka keena, mas-uuliyadda keenta, waad u dulqaadan adiga iyo anaguba waxa weeye arrintaasi waan ka raalli gelinna. Waxa kaloo maxaad soo celinaynaa waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda kulmiye uu hogaamiyo madaxweynaha Rugcadaaga Maxamed Axmed Siilaanyo biyaha dila la soo gelinayo wada iyo wasaaradda biyahaba aada baan ugu mahadnaqaynaa. Dhowaanna waxaan filaynaa biyo in xariga aad ka jarto intaan waqtigaagu dhammaan ay joogto. Waan filaynaa waxaan kalaan sheeganaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaaba u ballan qaaday dilan dhakhtarkii u dhagax dhigay iyo wadadii Rugina waan ka sugaynaayo. Inkastoo abaaro jiraan, haddana waxa weeye xukuumaddu waxay ballan qaado deyn fula weeye. Arrintu waxa weeyaan biyaha burdi annaga la jecla badan baa naga haysa, hadalna uma baahna, siyaasadda in la geliyo looma baahna. Ciddii wax taraysa waxa weeye inay wax ku soo darsato oy dardar geliso ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, laakiin waxa weeye hadal in la geliyo biyahaasi siday u socdaalna way fiican yihiin. Waxaa kaloon hay-adda jarmalka waxa weeye
ceelasha in la kordhiyo oo waxa weye ceelal waaweyn oo meexqaad leh meesha laga dhiso ama hay-adda qadaraadka qaadatay kolley waxa weye biyahani ilaa 4,000 oo qoys inay ku filnaadaan ayaa la rabaa. Waxa weye maadaama biyaha ay tahay biyo ceeloo saraahi tahay in ceelasha la waaweyneeyo, taana waxa weye talaahaan baan ku oolanaynaa. Waxa weye waxay aqoonana iyo nidaamana iyagaa leh si dhaqsaale inay dardargeliyaan cid alla cid biyaha ay soo taagaysa ama diidani ama ka hor timi ama mas-uul ha ahaato ama shacab ha ahaatay ma jirto. Dad kale in la eedeeya ma fiicna, ma fiicna alaga waantuubo adigoon caddaynhayn. Waa la yidhi wax soconaya maaha, wax qof nin weyn ka yimaad maaha, wadanina waa weye iyo waqtigii saasugo yaal xukuumad baa wada oo hay-ad baa wada waqtigeegay leeyi hadal kubadin maayo. Shir daraayad oo shalay inama qabteen, inamada shirka daraayad qabtay dee magaca dilan weyihiin, laakiin ma degeena nin degeel ma leh tilaa. Sidaa awgeed jeclada anagu anagoo ku hadlana madax dhaqameedka reer Dilhaas ama ku hadlaya afka uqaasha reer Dilhaas, inamadaasi de laxa jeclada caruurta Dilhaas ma hayso. Anaga uga laxa jeclo badan biyaha Dilhaas hadday food libaax ku yaalaana waa la soo gelinayaa, waayo in badan baa loo baahnaadee. Waxa katari waa caruurteedii, waxa haraadayaa waa dumarkayagii, kama maarmi karno biyaha Dilhaas. Meel alla meeshay joogaan waa loogu tegayaa. Cadqalad ciddii gelisana dhinac baan ka wadanaa, xanta suuqa lala wareegayo iyo inamadu waxay shalay ku hadleenaa. Mas-uuliyiinta in layska ceebeeyo ma ahayne, caddayn ha u keenaan, caddaynteeda ha keenaan, anagaa la safanay. Haddaanay caddaynta keenayn, waxaan u aqoonsanahay inay iyagu xumaynayaan wax taasaas ka baxaya. Si kale inamadu hadday xilka doonayaan wadani, de wadani biyaha burdi ma leh, de wax dadku ay ka iibiyaan ha keenaan, kama iibsanaysa tani. Waxay dadka ka iibiyaan ha keenaan, dee oo dadku raaco. Inamadu waa inamadii reer arkay, dee keena waxa dadku idinka aqbaladii. Laakiin dadweynaha inaad kicisaan waa xaaraantii, waxaad cadaynahaysaana la kaaleya. Haddaanay sidaa ahayna dayeydaan dhulka ku wareerina heer dhulka inamadii reerka ahaadaltii, taas waa taa. Waxaan u mahadnaqanaa hay-adda Jarmalka ee biyaha soo gelinaysa, cidii kasta hawl ka qaataba mahadeeday leedahay. Wasiirka sidaa sultaankuba yidhi waa ka raali gelinaynaa, cadayn haddii loo keenana anagaa la safanaa, cid kastana waa ka raali gelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.